waxa sharci noqonaysa in la kala diro dhammaadeeshi deegaan kala doortay 2022 oo dib marka loo doorto ururada iyo goleyaasha deegaanka la isku aan waxaan ku raadinay la isku simo totally oo doorasho bilaa xeer marka waxa lay doorashada xeer loo helo xeel mar 14 waa qaanuunka maxaan ku raadahay ansixinta ururada iyo xisaabta qaranka xeel mar 14 wax ka bedelkii ugu dambeeyay lagu sameeyay 2012 kaasii tilmaantay maxkamaddu dhaqan galiya gaar ahaan qodobkeega afraad qodobkeega saddexaadna waxa maxkamadda sare waqtiga maxkamadda dastuur ku sheegtay in la kala qaado labada doorasho goleyaasha mudaneysha goleyaasha deegaanka doorashada gaar loo galo ururadana gaar loo galo yani waa la kala qaado hal xeer bay Soomaaliland leedahay oo leh xeer lambar 14 xeerkaas lagu galaa doorashooyinka goleyaasha deegaanka ururadana lagu diiwaan geliyaa sidoo kale lagu dhisaa oo lagu aasaasay xubnaha guddida ee shaqadoodu tahay hubinta iyo maxaan ku dhahday dabagalka iyo laysansiinta ururada iyo ansixinta kala reebista xisaabta qaranka mandate kooguna waa 2 sano madaxweynaha madaxweynuhu soo magacaabo la dhaariyo isla markaana muddo 2 sano shaqadooda ku taxagamay qaamkana kala siman commissionka guud ee doorashooyinka qaranka Soomaaliland labadii 2022 bishii May 2020 waxay u dareereen laba doorasho isku sidkan oo kala doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka doorashada deegaanka oo muddo dhaaftay awgeed lama raacin doorashada ururada gaarkeega loo qabtay haddana waxa la rabaa in doorashada ururada gaarkeega loo qabto doorashada waxa ugu weyn ee lagu jaangooyay waa xeerar xeerarkan cid soo saartay waa aqalka xeer dejinta koowaad oo ah golaha wakiilada iyo marka guud ahaan la isku daro golaha baarlamaanka oo ka kooban wakiilada iyo guurtida hadda maxaa lagu dooranayaa hadii la yiraahdo doorashada ururada la qabanayo Soomaaliland sida laga warqabo waxa la diyaariyay dhammaan mekanismkii lagu geli lahaa doorashada ururada laba caqabadood mooyaane marka laga yimaado isla ogolka siyaasiyiinta iyo xisaabta qaranku iyo dooda ay ka qabaan inaan hadda doorasho la qaban ururro waa waqtigii la gaarin dooda ugu weynay kale barbartaa xagga sharciga markaanu keego waxa weeye inaan lahayn ama aanu jirin qaanuunkii lagu dooran lahaa ama lagu geli lahaa ururro toosa saata Soomaaliland in history in the history may gelin doorasho sidan oo kale hadii la rabo in la galana waa in xeer ay hesho xeerkeega cidna sameyn saana waa golihii wakiiladu muu sameyn xukuumaduna may sameyn marka mar walba waxay noqonaysaa caqabad taagan ilaa inta la helayo maxaan ku raadayay xeer u gaara doorashada ururada tafsiirka maxkamaddu dad badan baa ku calcelinaya maxkamaddu tafsiir bay sameysay waa in sida lagu kala waa run maxkamaddu tafsiir bay sameysay laakiin maxkamaddu tafsiirkeedu wuxuu ku eegayo kaliya maxaa ku raadayay inay tilmaantay in labada doorasho la kala qaado laakiin practice ahaan looma kala qaado walaal way saareen waxaa lagu kala qaadi karaa xeer xeer baarlamaan baa sidan jideeyay wax lagu bedeli karaa kaliya waa xeer baarlamaan tafsiir maxkamaddu lagu bedeli karaa xeerka baarlamaanka wax lagu bedeli karaa xeer baarlamaan oo la mid ah maxkamaddu waxay fasirtaa waxa weeye waqooda muqdoba xeerka kamid ah waafaqsanaantiisa dastuurka tii baanay ayaanay fasirtay ururadii oo goleyaasha deegaanka oo ururada hal mar baa la qabtay gaar looma kala qabto hadii hadda la rabo in la wada qab in la qabto doorasho ururo oo aan lahayn xeer u gaar ah waxa sharci noqonaysa in la kala diro dhammaan goleyaasha deegaanka la doortay 2020 oo dib marka loo doorto ururada iyo goleyaasha deegaanka la isku aan waxaan ku raadinay la isku simo oo hal mar la wada doorto laba in la sameeyo xeer cusub oo la yiraahdo xeerka doorashada ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka ama xeer lambar 14 wax ka beddel lagu sameeyo lagu daro qayb cusub oo taa la xidhiidha hannaanka kaliya ee lagu qaban karayo doorasho waa in sharci loo helo doorashada ururada ee hadda Soomaaliland ka taagan muwaadiniintu xaq u leeyihiin 19 sano waa hal mar la qabto laakiin hannaankan loo galayo hannaan dabeecadeeda la yaqaano ma hannaanu sharciga ka jirana ma waa hannaan ambiguity iyo madmadow badan ka jiro haddii la qabtana waxaan aaminsanahay doorasho marka horeba sharcinimadeedu muran ku jiro inuu natiijadeeduna u khilaafaad hor leh ay keeni doonaa doorashaan la gaaray sida khilaafkeeda loo xalinay aan la garanayn tirada laga rabo ururadu inay ku soo baxaan ee gobollada kaga soo baxaan iyo sida khilaafkooda loo xalinayaba totally waa doorasho bilaa xeer marka waxa lay doorashada xeer loo helo.